daawadayaal iyo dhageystayaal halka nagala socotaan warbaahinta daljir ku soo dhawaada barnaamijka marti soor ee warbaahinta daljir oo hadba aan ku marti qaadno mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed maanta waxa marti noogu ah garaad muxtar garaad Cali Muraale oo kamid ah madaxda dhaqanka gobolada Suulsanaag iyo Cayn garaad ugu horeyn ku soo dhawow barnaamijka marti soor waxaan ku bilownaa su'aal ah hadba haldoorka aan wareysanayno qofka uu yahay daawadayaasheena iyo dhageystayaasheena intii ku taqaana oo garaad muxtar garaad Cali wax ka badan laakiin laga yaabo inaysan ku aqoon bal waxaan rabnaa inaad isbartid waa kuma garaad muxtar garaad Cali Muraale goor muu dhashay xaggee ku dhashay waxbarashadii ilaa iyo maraykan ilaa maanta oo aan la sacanad joogno soo dhow maasha allah bismillah irrahmaan irrahiim wasalaatu calaa sayyidina maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin alxamdulilah baahda daljir iyo barnaamijkan marti soorba waan salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib